odayaasha iyo waxgaradka magaalada Hargeysa oo warbaahinta kula hadlaya hotel xarab ayaa soo dhaweeyey saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ka hirgelinayso magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. Nin dhergey talaha weydiin baa la yidhi. Ragga hadlaya waa nooca. Dowladduna iyadaa bartay inay xilal ku bixisay iyo lacag hanjabaadda iyadaa bartay. Waxaanu leenahay 72 sannadood baa dalka lagu jira. Somaliland dadka ku nool ee beelaheediina way is yaqaanaan, waa xaqiiq, way is yaqaanaan. Cidina may libaaxiyeen in dharaartii cadowga haystay. Nin xagga dambe burcad kula dhacay oo xagga hore caana kula dhacay oo 100 qof hadduu yahay 100 kuma u shaqaynayaan baa iswaalahaya. War iska daadin baanu leenahay, adeer iska daadin. Cidina dagaalami mayso, cidina hor joogsan mayso, cidina canduuf ku tufi mayso. Waxaan leeyahay nin walba hadalka dowladdu ay kugu taqaano eed wax kaga hesho waa taqaanaa, waa tidhi kuwaan odhanauna caawadhaha. Dowladda waxaan leenahay dowladdu golaha baarlamankaasi sifo sharci ah u hor keento cidda soo degaysa dalka ee maal gelinaysa. Waxaanan aada uga xumahay nin reer Somalilana oo u dhashay oo jooga oo ku nool oo nabadgelyo haysta oo manfaca ugu badan dalka haysta oo habeen walba haddaan reer hebelnayle waa wax dhib leh, waa wax laga xishoodo, ceeb weeye, waa ceeb. Inkastoo qaar dowladda ku jiraaba sidaa yidhaahdaan, lafteeda qaar ku jiraaba way yidhaahdaan. Waxa weeyaan meel Somaliland in maanta ninka gudaheeda jooga hanjabaya inaan bilaaya jirin wuu ogiye, laakiin hanjabaadda waxbuu ku doonaya uu ku qaadan jiray ayuu ku doonaya. Dowladdu inay ka ilbaxdo waxaana waanu jecelnahay, waxaa inay ka ilbaxdo ayaan jecelnahay. Beri hore waxaa jirtay udubtii hore ayaa jirtay shir jaraa'id oo horoonu qabannayo. Maalintaana waxaa la yidhi waa la duminayaa Hargeysa, kulmiyuu ahaa intuu mucaaradka ahaa. Waxaan idhi maalintaana, waxaan idhi waa saddex, maan idhi maalintaana Hargeysa saddex nin baa ku nool, baan idhi nin mulkigeeda leh iyo nin maalgelinteeda leh iyo nin manficeeda leh. Saldhigga militariga ee maalgashi, horta arrintu waa maalgashi, waa maalgashi. Carabta maanta aynu leenahay waddanka maalgashatana maalintii aanay yaba maalgashi samayn dee saxar ahayd. Waxa markaa arrintu murankan keenay ee ay taagan tahay, anugu waxaan qabaa aragti ahaan deeg meel laga murmaba ma taagnaa. Golaha fulintu haddii ay soo jeediyeen dalkii maalgashi baan u samaynaynaa, qaar horena dhaceen, horta waa ku taageersanahay. Marka labaadna waxaan leenahay dee process baa u socdo, golaha sharci dejintay marin doonaano, haddii wax qaladi ku jiraan waa la qaban, haddii kalena saasaa lagu ansixine. Arrinku meel rahma boodaa bay taagan tahay, horta meel fogba ma marayso. Ka madax dhaqameed ahaan, ka cuqaal ahaan, ka beel ahaan, intaba waxaan ta ku taageersanahay xukuumadda, kuna garab taagannahay maalgashiga, gaar ahaan shidaalka iyo saldhigga Berbera laga siiyey Imaaraadka. Waanaanu soo dhaweynaynaa xukuumaddu wixii ay tiri waanu samaynaynaa, shicibka ka soo horjeedaanu diidanay. Waxay xukuumaddaasi qabanayso ninka shicib ee ka soo horjeedaba waanu diidanahay. Waxaanu leenahay dadkaasow waxaa la yidhi nin baa nin geel u dirtay, wuxuu yidhi geela raaco, hal qudhanna askeeda ha qabanin. Wuxuu yidhi geela raac oo haddana ha iga farasaarin. Waa waxaan la arag maanta ka hore war xukuumaddaynu diranay yay saldhig bixinin, yay bini aadmin la hadlin, ma qabata iyada. Waxay naga soconayana maaha xukuumadda. Marka la eego horta waxay qabatay, anagu waanu ku taageersanay markaanu odayaashaanahay. Cidda ka soo horjeedana waanu diidanay, kamana yeelayno. Ninka nabadgelyo daraan wada
culad doonaya wuu heli doonaa wuxuu tara la arkay dib marka laga hadlayo dib waa la soo maray anuu maanta maan mooday in dhiba kale dad u bii karaa maanta joogeen tan sababta tahay dagaal baa la soo maray haddii ilaahay beedkeeda leeyahay maalintii uu dagaalku socday berbere iyo meel kale toona cidmay sheeganay waa tiini taga la waayey taa maantana waynu ladanoo wixii loo soo dagaalamay mirahaydii waa la hayaa meel walba riig baa laga qodaya meel walba haddii ilaahay beedankeeda dhakhtar baa meel walba iskuul baa meel walba haddii ilaahay nimca joogta abaartanu ilaahay de xaggiisa dee inaga haysata mooyaane aqaana saldhiga imaraafina weydiistay dad badan baa ka hadlaya habeenadanba oo tiifiga ku jiray oo aan laga seexan waxa weeye aniga aragtidayda dee dadkaa maanaan cidman oo uma shacbi baanu hay shacbiga reer geysaanu odayaasha reer geysaanu xukuumad baanu u cidmanay iyo baarlamaan iyo dowlad iyo madaxweyne iyo ku-xigeen iyo wasiiraan u cidmanay cidda la soo dejinayo iyo cidda la diidayo hadday talyaani keenayaan hadday ingiriisi keenayaan hadday carab keenayaan cid baa loo cidmadoo xilkaasi saaran yahay annagu dadweynaan nahay dadweynuhuna dee cid buu cidmadaa ciddii aanu cidmaday baan wixii khalada dee kala hadli karaa laakiin annagu ma faragelin karo haddaanu nahay shacbi laabta ma garaaci karo ma odhan karo lama soo dejinayo dee dowlad ma nin anagu ciddii loo diray baa xilkaasi saaran yahay hadday imaaraad keenayaan iyo haddaanay keeninba waanaanu ku taagan si kastaba ha ahaatee muddooyinka ugu dambeeya ayaa waxay isu soo taraayay hadalhaynta laga bixinayo saldhigga militari iyadoo lagu kala aragti duwan yahay saldhiggan berbere laga hirgelinayo maxamed faarax bile telefishinka caalamiga star magaalada hargeysa